بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله وحين قادنا عشر كيني تحنا أها مادة بيولوجية فصل كا تضبات إلا سديدة أيانا وقاتا مركا عشر كسير بيولوجية ولو عشر كسير بيولوجية لا هر جامعة ذات عن كادة بحريني ولو قاتو دتك عافمات كدكتا. هذا هو حيوها بيسي كذا وحلقة بالله هو جريد سوين إلا وحي كسرية سير قوار قبلتا. هذا با خاصة عشر كامانتا لغانين وحوق سيا فصل كا تدوات مركا سيل بايولوجي أي ندونينا إنه كهضلنا هذه ألا إنو أقول هذا محلو يقالا سيل بايولوجي قيهتان كيسا يوصدو كلاه discovery iyo dadkii qeexay seerka iyo aragtida cusub ee laga qoray insha Allah ay u arki doonaa waa outline ka waa waxaanu doonayno inaynu casharkeena maanta inuu ku barno waa saddexdan insha Allah hadeenu dhahno qeexitaanka seerka bal ina keenna marka ay weerne introduction waa hordha waxaanu ku barnayna hordhaani qaabka seerka loo qeexo waxa weeye horti shee marka aad qeexaysid si directly ayaad u qeexi kartaa si toos ah ama si dadba loo qeexa oo dhinaca kale ayaa laga yimaadaa. Hadaba qeexitaan kale dhinaca kale ayaa laga yimaadaa oo waxa laga yimaadaa dhinaca noolaha. Markaas waxa la leeyahay all the organisms dhammaan noolaha a composite of waxay ka kooban yihiin oo ay leeyihiin basic structural qaab dhismeed aasaasiga midkaas loo yaqaan cell body. Maxaan intan uga boodi waxaan uga boodi waa information ama akhbaarad dheeraad ah oo la siinayo seelka weeye marka. Hadaba hadaan ku daro marka hore waxaan iri noolaha oo dhan wuxuu leeyahay qaab dhismeed aasaasi ah. Qaab dhismeedka aasaasiga waxaa loo yaqaanaa cells waa unugyo ayaa loo yaqaanaa. Hadaba intan kale hadaan ku daro waxay la dhigan tahay noolaha wuxuu leeyahay qaab dhismeed aasaasi ah. Sidoo kale shaqooyinka oo dhan oo noolaha ama shaqooyinka aasaaska ah iska dheh ama shaqooyinka oo dhan iska dheh oo noolaha midka xambaarsan oo gacanta ku haya waxaa loo yaqaanaa seel ayaa loo yaqaanaa. Hadaba waxaan aan afka ka sheegayo iyo waxaan meeshaan aan ku qoran isma laha waxaa laga yaabaa arkida qaar inay sidhaan waxaan qaabka loo sharxayo iyo waxa meesha ku qoran isma laha waa run isma laha laakiin bal haddana ina keena si directly anagoona meelba ka leexanin bal aanu maqnayn all organisms are composed of all organisms noolaha oo dhan are composed of wuxuu leeyahay wuxuu ka kooban yahay basic structure qaab dhismeed aasaasiga qaab dhismeedka aasaasigaas oo leh functional units of living things qaab dhismeedka aasaasigaas oo u dheer baad leedahay functional units of living things shaqooyinka oo dhan meeshii ka soo fulaan ah midkaas loo yaqaan cells ayaa loo yaqaan waa halbeeg aasaasi ah. Hadaba cell waa halbeeg aasaasi ah shaqooyinka jidkeena uu qabanayo oo dhan meeshii ka soo fulayaan waa cellka waa la fahmay this set of living things relies on cell barashada noolaha oo dhan maadaama la yiri hadaba hal hadalba meeshii ka soo baxay maadaama qaab dhismeedka aasaasiga iyo shaqooyinka noolaha oo dhan ay ka soo fulayaan seeliska ama unuga ama unugyada soo lama dhihi karo this side of living things barashada waxyaabaha nool relays on waxay la xidhiidhaa oo ay ku xiran tahay on cells unugyada waa la dhihi karaa waayo seelkii oo la bartay waxay la dhigan tahay noolihii oo dhan oo aad baratay bay la dhigan tahay. Organisms are composed of one or multiple cells. Noolayaasha marka la dhaho waxay leeyihiin oo ay ka kooban yihiin laba midun bay noqonaysaa in hal unug uu leeyahay ama in unugyo fara badan ay leeyihiin. Markuu noolaha uu leeyahay unugyo fara badan waxaa la dhihi multicellular, markuu leeyahay hal unug markuu leeyahayna waxaa la dhihi one celled ama unicellular baa la dhihi. Organisms hadaba waa lagu kala saarsaaray intan baa lagu kala saarsaaray jumladan jumladan baa leeyahay organisms noolaha that are composed kuwaasoo leh a single cell hal unug waa one cell baa laga wadaa
waxaa loo yaqaan inuu sel warka loo yaqaan ama magaca kale loo yaqaan waxa weey single cell organisms baa leh organisms yada ama noolayaasha iyagana leh a composed of or a composed of kuwaas oo ka kooban ama leh many cells unugyo fara badan iyagana naamas waxaa loo yaqaan multicellular baa loo yaqaan unugyo fara badan layaal ama many cell organisms unugyo fara badan layaal waa isla meesha ayaa loo yaqaan waa la fahmi ba filaya اللهم صل على discovery and definition of the cells دافورك يقاحتانك سيل كمر لواضو قاحتانك سيانا كينو لما جرتو دافورك سا discovery and the definition of cells ورسلي دي definition of cells وانكسو هذا اللي discovery قم بان هذا ديرة سارينا تدكا دافوري ايا لغا حاليا روبرت خوكو كر وانين بيوهوري ايه سيل دافور تاريخ مرك انت ايه ايه ايو مركا دافوري وانين انجليسي اه او دافوري سيلكا واي شخصي اوهوري انت نسكا يلاليا the first person coined the term cell وانين كي سو ساري بيلا ديغان تاي تبحدا اما اريه لو يقانو سيل نوليه سيلكا اها نين كي اوهوري اي سو ساري ترم اما تبحدا لو يقانو سيلكا نين كي اوهوري اي سو ساري وروبرت هوك هي سو هدب هالكا waxa uu arkay oo seel ahaan uu arkay ba laga hadlay ma wax nool buu arkay mis wax dhintay he saw dead cell horta unuga uu arkay wuxuu ahaa wax dhintay unug dhintay buu ahaa by using a microscope wuxuuna isticmaalay markuu arkay microscope kaas oo markaa which he made himself isaga naftirkiisa ayaa sameeyay microscope ka and he saw a small box wuxuuna arkay markaa small box waxa la dhaho ayuu ku arkay yaani wax qaar sheeb koodi qaabkan ah ayuu ahaa waxa uu arkay kadibna wuxuu yiri cellular buu yiri marka taasi ay la dhigantahay small foams ayay la dhignay marka ninkan waa ninkii ugu horeeyay cell uu arkay wiye waxa uu arkayna waa wax dhintay ayay ahayd hadhowdi waxa lagu dhihi doonaa imtixaanka lagu weydiin doonaa ninkii ugu horeeyay cell arkay waa kuma iyo ninkii cell dhintay arkay waa kee way kala duwan yahay sidoo kale waxa lagu dhihi doonaa ninkii ugu horeeyay ee cell nool arkay waa kee baa lagu dhihi karaa waan arki doonaa midka ninka loo yaqaan Anton van Leeuwenhoek taariikhda markii inta ahayd ayuu markaa daafur sameeyay daafurka markaa wuxuu ahaa waa living cell unug nool buu arkay ninkii hore unug dhintay buu ahaa ninkana unug nool buu arkay waa shakhsi uu horeeyay markaa unug nool arkay waa midka ninkan wuxuu ahaa waa shakhsi uu horeeyay unug dhintay arka iyo sidoo kale waa shakhsigii ugu horeeyay ee keenay erayga loo yaqaano seerka wuxuu ahaa wax loo yaqaano Robert Hooke hadaba ninkan Anton van Leeuwenhoek la dhaho he saw single celled organism wuxuu arkay horti single celled waa hal unug leh noole ka kooban hal unug leh ayuu arkay or unicellular baa la dhigay waa macnihi waxa uu arkay markaa in bound water meelaha biyaha laga helo oo dhulka biyaha oo yaani biyaha laga heliyo ayuu ka dhaxarkay kadibna wuxuu yiri markaa waxa uu arkay animalcules buu yiri taasi way la dhigan tahay small animals buu la dhigan tahay sida bacteria protozoa yeast cell allahumma sa'a ninkan loo yaqaan laba qof weeye markaa Sheldon ama Matthias Sheldon iyo sidoo kale Theodore Schwann waa laba qof ninkan wuxuu ahaa botanist waa nin dhinaca beeraha ku takhasusay botanist B beerahana ba'bi ka kaalan soo botanist B B mar walba ha ku wareerin sida uu zoologistna waa maxay waxaa loo yaqaan dadka ku takhasusay xayawaanadkan duurjoogta waxyaabaha weey marka ay la xiriirta beeraha iyo xayawaanadka kaliya laba qof weey marka labadan qof aragtida ay ka qoreen marka wax loo yaqaan selka aragtida ay ka qoreen marka producer waxay soo saareen oo isoo jeediyeen a cell theory aragti ah dhinaca selka which states that midas oo dhahaysa all living things dhammaan noolaha oo dhani are composed of wuxuu ka kooban yahay one or more cells hal ama in ka badan oo cell buu ka kooban yahay the cell is the basic unit of life the cell is the basic unit of life selka waa inta ay aan sheegayna uu yimid marka waa halbeega asaasiga ee noolaha waa seelka ayay la dhigantahay all cells dhammaan seelasha k
came from waxay ka yimaadeen pre existing cell cell hore oo sii jiray adiga waxaad ka imaatay aabaha iyo hooyada isku tagoodi ari awowka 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 wala socodso sidaas la midab seelashana unugyadana cell hore oo sii jiray ay ka yimaadeen intaas ay sheegeen markan waa saddexdan laakiin intan Rodolf Virchow nin loo yaqaano ayaa keenay waa aragti laakiin aragtidan iyaga ma laha laakiin buuga aan ka qoray aya markan wuxuu soo wuxuu hoos keenaya labadan qof aragtiyadoodi laakiin Rudolf Virchow aya marka aragtidan keenay waayo eegaya intan waan idin sheegay waxaan idin ku sheegaya pre-existing cell come from pre-existing cell ninka keenay maxaa loo yaqaanaa Rudolf waa R baan ka soo qaatay iyo Virchow V baan ka soo qaatay laakiin maskaxdu ku hay imtixaanka waa lagu keenaa aragtidan yaa keenay yaa lagu dhigi karaa ama aragtidan waxay la macno tahay ereygan intan waxay la dhac macno tahay ominis cellular e cellular ominis cellular e cellular ominis cellular e cellular waxaan u alcelinayaa waxa tahay imtixaan ku lagu keenay kara waxay la dhigan tahay ominis cellular e cellular waxay la dhigan tahay all cells come from pre existing cell waa jumlad qaab kale u qoran waa aragtida waxa keenay marka Rudolf Virchow okay marka modern cell theory marka la isku dardaro aragtida cusub ee cell theory-ga laga qoray waxa weeye shantan wayna ka badan karaan wayna ka yaraan karaan marka aragtida hadba buuga qofka qoray ayay ku xiran tahay marka the major areas aragtida waa weyn ama aragtida guud of modern cell theory aragtida cusub ee cell-ka ama unuga a waxay yihiin marka all living things are composed of one or more cells noolaha dhammaantii wuxuu leeyahay ama uu ka kooban yahay hal cell ama cellal fara badan. Cells are the basic structural and functional unit of life. Cellka ayaa lagu qeexayay waa halbeeg aasaasiga ah weeye midkaas oo marka shaqooyinka nolosha oo dhan u xilsaaran. All cells come from pre-existing cells. Dhammaan cellasha oo dhan waxay ka yimaadeen cell hore oo sii jiray. Taasi oo ay la dhigan tahay pre-existing cells ka lagu sharaxaya every cell cell kasta comes from wuxuu ka yimaaday another cell cell kale uu ka yimaaday like it oo lamid ah isku mid yihiin oo like it tan hadda wax macnaheysa ama keenaysa halkan aad ku joojin kartaa cells halkan waa isku dar cells cellasha are different in types yani cellasha way ku kala duwan yihiin marka la dhaho dhinacan type ka size ka shape ka iyo function ka wabaahada iyo shape ka dhinaca muqaalka marka loo iyo dhinaca shaqada way ku kala duwan yihiin the hereditary material hiddisidaha is passed on from parents to offspring waxyaabaha dabeecadaha waalidiinta laga dhaxla ayaa laga hadlaya midna oo kale adiga dabeecadaha ama sifooyin waalidka aad ka dhaxshay ayaa jirta sidoo kale aabaha aad ka dhaxshay kuwa oo kale cell isku kala gudbiya ayaa laga hadlay marka waxyaabaha hiddisidaha ama dabeecadaha lagu kala gudbisto is passed on waxay ka soo ifbaxaan oo ay ka yimaadaan from parents waalidki waxayna u gudbaan ilmihi iyadoo heer la dhaxmarinayo reproduction taranka dhinaca galmada marka la sameynayo yaa hiddahan ama dabeecadahan ay gudbayaan ayaa lagu leeyahay marka halkan ayaan ku joojinayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون